Libaane Axmed Maxamed Diriye Nacna oo ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa sheegay in loo diiday inuu gudaha u galo madaarka caasimadda Hargeysa ee Ciigaal kadib markii ay kor istaageen askarta ilaalada ka haysa madaarkaasi. Waxaanu arrintaasi ku micneeyay dagaal lagu soo qaaday xildhibaanada golayaasha qaranka Soomaaliland. Waxaanu tilmaamay in goluhu markuu isku yimaado arrintaasi hor keeni doono. Waxaanu tagnay marxuumkii Cali Aareeye ayaanu soo dhaweynaynay aniga guddoomiyihii way geer horeeyeen mar baan wada galay markii hore laakiin markii dambe waxaan aniga la yidhi soo kaxee saxaafadda markii madaarkii uu deerada laga soo dejinayo marxuumka ahaa sawireene waan soo baxay halkii baan tegay baanu yeelayna keena baan ku yidhi markaa askaru ma gow markuu kelideed ma ku arkay ayuu murgeli maysid waar miyaad garanayn waar xildhibaan nacna baan ahay waar runta waan kurnaya kaan eriyayaba waa adiga buu askari buu askar qura adeen ku jir noqo buu yii waanu inamadan haddaba geeli gelin maayo de waanu yaabno waxaan isku naxa geelin xaguubni kala qaaday marka hadde waxay socotaa un malayna dee wuxuu moodaya xildhibaanadoo dhan in xasaanadii dee waa qaar baa imika xidhiidan in siyaasoo miinona la wada gelayuu moodayaay bal adduun weyna iyo dadweyne soomaalilandirka waxaan leenahay war yaalahayn dadku wada dhakool maahee in dee in hala kala reebo muta hala kala reebo waan leenahay xildhibaan maxaad u malaynaysaa inay tan keentay waxay keentay dee wuxuu maqlay xildhibaan baa la xiday marka xildhibaankii baa la xiday kii muuse dee xiday xildhibaane kanna waxba uma soo jeedeen kanna diida buu yidhi markaa waxaan u malaynay in tii dhakool uun ayuunbu milicsanaya noqo buu yii qorigii buula soo markaasina waan gelaya geli maysa noqo saas u qabsaday wuuufiqa markaasa waryaan halkii baan kasoo noqonay waanu ka keenaa dee waxaan leenaa deesanu si maaha maalinba haddii maalinba meel aynagu humilation aynagu sameeyado waa inagu ceeb marka waanu ka keenaa guddoomiye waanu sheegayaa baarlamanka waanu sheegayaa dee waxba laga qabanaya isagoo madaxweyne muuse biixi fariin u dirayna wuxuu yidhi waxaanaad sameyn sidii ummadda ka daaban leh oo ummadda dadku xasaanad bay leeyihin dadku wax bay leeyihin sharaf bay leeyihin maalintii dhakool la xidhaa anigu waxaan ku ninkii ka hadla baan ahaa lahaa qarin dumis weyaan ninkan waxaa laga qabta baan lahaa laakiin xina maan olin laakiin waxaan ku dhidee xaq jidka loo soo maro cadaaladda waddada tooska loo soo maro ismaan axmed ismaan saab tv hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida